السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سو كوبينا وضمو كسبيننا وحيالي وبينا كدع دركا النوروي ساتكي لوضو كونيو كل عطنكا دوان نصي دافي ومقاسي ساتكو عصب لوضو كوني لا يذكرنا نصد وي ايا واربعين يرا وان خد يارني ايا ندي سو كبيننا سرت كي تجي لوضو كن يقول تنكا وحي على ها لوحة سنكر وحة كمدة أيضا مقاسي غير كتب وصل لابطي مقاسي دكتور فرب بدن ومقاسي أي جرين وحي على لو يقان كان تلك سيد سرت في كسي الرئي لوضو كن يغاتك هلك كوكا فرب بدن أي لو تود شقين كودي كوعين سي مقاسي شقين كل رأس ما دام شركة ذي قار كمدة مقاسي أي خسارين هلك كوكا فرب بدن لعيه أي لعيه هي لعين dib looga dhigay halka kuwa kale fara badanna markaasi dhaqaalahoodiina la siiyey maadaama shaqooyinkii ahayeen markaasi xaq u yeesheen in markaasi lacag ay helaan ayuu markaasi u tacwoodeen shirkadaha loo tacwooday markaasi loo yaqaan LO. Laakiin sanadka 2019 waxyaalihii la yaabka lahaa ee dhacay waxaa ka mid ah dhowr arrimood oo la yaab leh ayaa dhacay. Dilka waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 27 qof ayaa dalka Norway lagu dilay oo siyaaro kala duwan loogu diray. Qaarkood xabado ayay adeegsadeen oo way saxbadeeyeen halka kuwa kale far badanna markaasi midiyo lagu dilay iyo kuwa kale maqaasay laftooda macnaha waxay ahayd isdilen ayay isugu jiraan dhacdooyinkani. Waxyaalaha ugu waaweyn maqaasay taaban kara waxaa ka mid ah oo sida dhabtaa loo eegi kara waxaa ka mid ah kow dhacdadii la yaabka leh ee ka dhacday magaalada Kongsberg maadaama nin markaasi isagu watay falaari khaasa u watay markaas u diray ayaa runtii waxay noqotay dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee dalka Norway ka dhacay oo sanadkii 2019 dabeecadeedii la hadalayay. Waxaa kaloo la hadalayay waxaa ka mid ah dad iyagu markaasi isxabadeeyeen oo markaasi qaar ka mid ah ay isdileen ayay markaasi dhacdadaasi dhowr xafladood kala duwan ay ka dhaceen. Sidoo kale waxyaalaha kale markaasi la xusan kara sanadkaas waxaa ka mid ah ayadoo qaar ka mid ah la dilay dhacdadii ka dhacday ee magaalada ama xaafadda Murtusud buur Soomaaliya lagu dilay ayaa runtii ka mid ahayd waxyaalihii dhacdadii la yaabka lahaa ee halkaas ka dhacday. Sidoo kalena waxyaalihii markaasi iyada runtii la xusan kara waxaa ka mid ah iyadana haweeney 57 jir ah ayaa ka shaqeynaysay xafiiska qaaraha bixiya ee NAF magaalada Bergen ee caasimada wada dalka Norway ayaanu qasi la joogtay saaxiibkeeda oo 90 jir ahaa ayaa runtii nin isagu u meeldayeen ku soo weeraray miti asiga maqaasina dhaawac halis ah gaarsiiyey labada qofba wuxuu gaar ahaan gabadha gaarsiiyey naafasi da'deeda ay gaarayso 57 jirka ah ayuu dhaawac xun gaarsiiyey. Isfaaxa loo orday kadib isfaaxa ayaa ku dhimatay halka ninkii isagana dhaawac isu fududaaday oo la baxsaday. waxaa kaloo markaasi xusid mudan aada uga xusan kara waxaa kaloo ka mid ah dad iyagu isxabadeeyeen oo xafadooyin kala duwan xabado ayuu maqaasi bistooyin isticmaalay ama xabado caadi isticmaalay kadib markii booliska uu sheegay in mamnuuc tahay in xabadaha noocaasi la isticmaalo. Qaar baa la dilay, qaar baa iyaga isdileen. Kuwa isdilay waxaa lagu sheegay in ay ka wada sinaayeen xagga caafimaad qabka oo maqaasi kulli wada xanuunsanaayeen oo maqaasi dhibaatooyin isku mid ah ay haysteen. Laakiin waxay u kala duwanaayeen qaabkay u dhinteen iyo weliba meelaha kala duwan ay maqaasi ku dhinteen ayaa runtii ka mid ah warbixinta. Waxaa ka warbixinta ka mid ah oo runtii aada ugu soo celinaya ilaa hadda waxaa ka mid ah dad famil ah oo qoys ah oo maqaasi ku dhintay magaalada Drammen kadib markii gurigooda dab u qabsaday ayaa waxaa halkaas ku dhintay gabar iyadu 21 jir ah iyo 21 jir ah iyo hooyadii abahood ayaa markaasi ku dhintay. waxaa kaloo ka dhintay nin maqaasi booliis ah oo rarcad ahaa ayaa isna halkaas ku dhintay sida loo gaayba. Warbixintaasi waxaan ka soo xigeynay warkiiska Beeg ayaan ka soo xigeynay. Runtii sanadkii 2020 waxaa dhintay dad tiro gaaraysa 30 qof. Haddaba maadaama dalka uu yahay dal system u ka dhexeeyo nidaam ka dhexeeyo oo maqaasi lagu ogaan kara dadka dhintay
ayaa ba dhinaca kale su-aal iska weydiinaynaa dalkii soomaaliya dad farbadan ayaa laga yaabaa in la dilay ama ay isdileen ama laxbadeeyey ama dhibaatooyinka la gaarsiiyay, laakiin telefoonku intay gaaraysa lagu ogaan karo waa su-aalaha u baahan in la isweydiiyo. Cabdixaan maxamed aadaminimo, voice of Oslo. Thank you.